waa mahadsantihiin dacwadayaal iyo bahda social media mar walba nagala socoto. Waxaan leenahay ku soo dhawaada barnaamijka socdaalka cabaha. Badda dhaadheer hoos waa ujeeddiin xurgufta iyo khaylada ay waddo anay rabtaa inay nabturuq isiiso, laakiin aniga badda ma ka yeelaayo. Wadixiinaan badda u imaaday maadaama jinni iyo carfiid balaaya ay degan yihiin badda. Waxaan rabaa inaa idin weydiiyo dadka i jecelna oo channelka maansan igala socda. Waxaan leeyahay anna waan i jeclahay, I love you. Waxaan rabaa inaan ni weydiiyo maadaama Soomaaliya ay qabto bad aad iyo aad u weyn. Soomaaliya meeqa badaa marto? 10 bad maa marto, mise 1 badaa maro, mise 8 badaa marto, mise 20 badaa marto? Waxaan rabaa inaad ka jawaabtiin meeqa bad aa Soomaaliya awo aa marto, sheega. Waa ku mahadsantihiin barnaamijka socdaalka cabaha. Badda waa fafaka hoose ayaakhayo, waa cabsooya aniga. Carfiid iyo jinniyaa ku jiri kara, ma ka sino? Waa ni tuuga. Waxaan rabaa inaad sheegtiin maadaama su'aal ay tahay su'aasha cilmi iyo aqoon ku dheehan, sheeg meeqa bad aa marto Soomaaliya.